hobei ho balai, hobei ho balai, hobei ho balai, hobei hana katkeni, hobei ho balai, hobei ho balai, hobei ho balai. قادر كيني حتى انت لي يا هوبا حتى انت اينان هو مرتلين حتى انت اينان احسان مير حتى انت اينان هو بيد كوريني حتى اينان هو بيد كوريني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نبا تمام بداوديه شده قيمها قدرين تيه حشمه دله ادبني ما حد نقنا برامجكن عندنا يرا دوركات كوليدين تلديني تساريهنا ادبني ما حلنا waxaan barnaamijkan todobaadkan kaga hadlaynaa qayb labaad oo ah doorka saxaafadda dhalinyarada oo qayb hore ku daawateen iyadoo aan barnaamijka labada lagu soo koobi karin in saxaafadda dhalinyarada maadaama ay deetay doorka ugu muhiimsan in waxaan aad ugu mahadcelinayaa saxafiyiin aan wada garanaysaa oo iyaguna miiriyaha kala duwan ka shaqeeya qaar macallimiin ayaa barnaamijka ka qayb galaya waxaan jeclaa inaan milmi inoogu sheego in xayaad maxamed cabdilaahi aan aad ugu mahadnaqayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda saxaafadda ku midoobin ee soolja ee nigeeye cali khaliif waa nin saxafiya ka shaqeeya warbaahinta ntv-ga caalamiga ee honkaybal waa saxafi wax ku soo bartay dalka etoobiya islamarkaana tababaro badanna bixiya aad baan isagana uga mahadnaqayna cali coomey oo runtii isagana ah macalin dhinaca saxaafadda dhiga islamarkaana ah qoraa ayaa isagana barnaamijka nagala qayb gelaya waqtiga koobanaan haysano waxaan isku dayi doonaa inaanu dul istaagno qodobada ugu muhiimsan ee dhinaca saxaafadda bal ugu horreyn soolja haddaaba xayaad soolja ay ka mid tahay waxyaabihii u qabsoomay ee muddadii ay xilka hayeen ee isleeyihiin tallaabooyin badan bal qaadeen ayaan jeclayn barnaamijkan kusoo dhaweeyo inagoo su-aashaasina ay noogu furto xayaad kusoo dhawey aada baad mahadsan tahay isiciid kolley maanta waxay tahay taariikho waa markii ugu horreysay anunba wax wareysan jiray in lay wareysto stage maxay tahay muddo badan ka warrami jiray inaan maanta fadhiyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha tv-ga qaranka somaliland iyo intiina nila fadhidaba horta muddadii aanu hadda joognay boorkayga soolja waxaan ka koobannahay 15 qof waa muddo 2 sanaa baa noo dhammaatay hadda kolley marka meelaa timaado wax badan baa qabanaysaa wax badanna waa qabiyay kaa noqonayaan soolja muddadii la aasaasay ilaa iyo hadda kolba qola isbedelaysay dufcaddii 5aad baan anagu odhan karnaa inimaadnan nahay muddadiin anagu joognay wax badan uun kaga duwannahay lodkii naga horreeyey iyo kooxdii naga horreysay maxay ahayd toy soolja soo martay anagu waxaan u nimid xafiis aan saa u ballaadhnayn xoog u qalabaysnayn shaqaalo badan aan lahayn oo mid iyo laba waqtiga mashruuc socdana la furi jiray waqtigaan mashruuc socona la xidhi jiray hadda wuu ka duwan yahay dhammaan xafiisyada soolja way qalabaysan yihiin oo agabkii xafiis loogu talagalay baa maxay tahay yaala waxaana aasaasnay inaan u sameyno agaasime ka madax bannaan 15-keyga qof ee boorka ah oo shaqada xafiis ee sida urur lagu yaqaanaba hogaamiya dhowr iyo 10 shaqaalena way hoos yimaadaan oo maxay tahay brogaramada haddii tahay qaybta IT-yada ee qaybta xoghaymaha adigu wuu iskugu way jira shaqaalo fara badan baa jira markaan ka imaado xagga xafiiska sidoo kale waxaanu qabanay gruubkaygana ay taariikh u tahay kuna faanaynaa inaan 6 gobol ee Soomaaliland iyo degmooyinkooga inaan tababaro ka qabanay ilaa Ceergaabo ilaa iyo Buurma kaliyata maxay haytoy marka loo eego gobolada dee hadda lagu daray laakiin sida rasmiga 6 gobol ee ku magacaabantay Soomaaliland waa anagu training waanu ka qabanay waa markii ugu horreysay saxaafadda Soomaaliland gaar ahaan ururka soolja uu ka qabto training sidoo kale waxaanu yareynay oo Ilaahay aan ugu mahadnaqayna iyo gudoomiyaha maxkamadda iyo dowladdaba iyo cidii gacan naga geysatayba xarigii faraha badnaa wariyaasha sida tuuga dhabsi iyo ku rid xabsiga waxaan ku guuleysanay in waaran loo keeno wariyihii dacwad laga qabo wariyihii lagu qaldamo la raali geliyo kii isagu qaldamana aanu barnay inuu isagu raali geliyo waay bilaadan baa la yahay waa la qaldami karaa maxay ahayd toy wargeysi xiran baan u nimid waan ku guuleysanay in la soo daayo qaar walow dacwadooda hadda ku sii jiraan maxkamadda
een horta meelo badan banaano halka wax ka qabanay tababarada ugu badan ee saxafada Soomaaliland caasimadii dadkii ugu badnaa joogana waan ka qabanay ki maanta ugu dambeeyay oo ka hadlayay maxay etikiska iyo sida qoryuhu isku hormarin lahaa iyo sida bulshadiisa u hormarin lahaa marka arimo badan oo la taaban karo ayaan muddadii aanu joognay aanu qabanay walaa waqti noo harsay oo sanadkan baa noo harsay insha Allah wixii dhimana aanu ku soo dari doono een mid labaad soo jameel hin gaadiid shaqaalihiisa qaada taawan ku guuleysano qofka xafiiska ka shaqeeya waa la sii qaadaa waa la soo qaadaa waa agab u soo kordhay xafiiska soo jameel ku guuleysanay sidoo kale waxaan qabanay in saxafadii naga horeysay la markii la aasaasayna dho shirweyna saxafada Soomaaliland la isku yeero la is xog wareysto la is abaal mariyo award la siiyo dadkii wax qabtay ee wariyashaha een taasna waan ku guuleysanay madaxweynuhu yimaado insha Allah muddadan ka tagi doonana inta ay in ka badan anagu qabanay waliba anagu rajaynaynaa inaan qabano dugsi een dhisno dugsigii saxafada maadaama ina jaamacadaha dalka lagu dhigin dugsi saxafada u gaara oo wariyasha jooga iyo wariyasha iman doonaba ay ku tababartaan insha Allah waan rajaynayaa way een Hayaad Maxamed Cabdullaahi een aad u mahadsantahay xogta dheeraadka ina siisay een kuwa kale aan ku soo noqon doonaa inagayay een Cali Khaliif inagayay een waxa tahaynin wax ku soo bartay dalka Itoobiya een dad badan saxaafadda waxay u haystaan in inta boog iyo qalin la qaato een hadana wariyuhu la sheegto bal aqoonta wariyaha saxda ah ee loo baahan yahay ee sax ay bulshaduna u baahan tahay bal wax yarna iftiimaado aqoonta lagu kaa een bismillaahir rahmaan rahiim aad baan walaal Saudi maasinta waxa kaga mahadnaqaya runtii ee martidana Cali iyo Hayaadna waan mahadnaqaya een dad badan oo aqoonsi inooga saxaafad inooga aqoon badan baa jooga runtii halkan ka hadla een ay mudnayd een markaynu leenahay aqoonta saxaafadda waxay iga yar miyimsan inaynu isir dul taagno doorka saxafiga laga rabo halkuu geli karaa wuxuu yahay horta isagu sawirnay ceyba bulshada uu u yahay markaynu markaa garanno qofka wariyaha halkeebuu bulshada ugu jiraa ayaa waxaanu garan karnaa halkaa doorka qofka ka soo bixi kara waa qof sida weeg waa qof sawir sidee leh tusaale system of democracy ga hadda laga waramay tusaalehan in ka badan aynu la qaatay Soomaalana la leeyahay waa democracy waxaa jira saddex tiiro dowladnimo waxa la ilaahay golaha shirka dejinta golaha fulinta iyo golaha garsoorka waa saddexda tiirad sistemka dimuqraadiyadu inta badan tiirarka way ku taagan yahay awoodda madaxweynuhu leeyahay shacabkaasi markuu madaxweynuhu maanta dekreto uu soo saaray uu leeyahay maanta dalka fasax baan geliyay daaruba dekreto waxa soo saaray kanaaniga maxay iga maqli weydeen madaxweynaha uga maqlaysa awoodda shacabiga aad ugu codaysay weeyaan waxaan horta dekreto ku soo saaray awoodda madaxweynuhu inuu ku ciyaaray in kala cid la rabo inay daba gasho saxafada saddexda tiirada dawladnimada marka saxafada waxa weeye the force of state waa tiirka afraad ee dawladnimada ilaaliya inuu madaxweynuhu umada boobay inuu shaqeeyo cid laga rabo inay soo saarto saxafada garsoorku inuu cadaaladii dalka laga rabay inuu ku dhaqmay iyo inuu wuxuu doonaa sameeyo cid laga rabo inay ka warato saxafada baarlamaanka iyo legislative-ku inuu wixii umada u eegmata ay qabtaan iyo inayna boobaan cid laga rabo inay soo saarto saxafada was force of state of governance fayda waa tiirka afraad ee dawladnimada saddexda tiir marka cid laga rabo inay inaga ilaaliyo way inagu shakhsi shakhsi uma ilaalin karo microphone lagu ma qaadan karo madaxweynaha uma tagi karo ama gudoonka baarlamaanka cid la rabo laakiin waxa aniga igu dhex jiray inay weydiisaa waa warbaahinta public isku waxa ay ka cabanayaan cid laga rabo inay hor dhigto dadka awood haya waa warbaahinta maadaama marka warbaahinta sawir noocaas laga rabo la rabo inay public isku dhan ay matasho inay dhamaatayn ay ina matasho aqoontu marka qofka laga rabo waa qof sidee weeg qof kamarad la cararo deetana suuqa tagay investigative journalism kama samayn karay ma samayn karay markaas si aynu u heli karno wixii public isku ay rabeen in la soo qodo loo qodi karo oo nambarkii bulshada damqeynayeen loo baahnaa in la xuqo si loo xuqi karo qofkan wuxuu xuqiya waa inuu yahay qof cidiya leh oo wax xuqi kara dee waa inuu yahay si guud warbaahinta marka laga waramayo qofku kamarad lama cararo ma cararo su'aalaha kale warbaahinta waa weyn ee dunida CNN hadda soo qaato waxaa jira hadii ciyaaro laga waramayo waxaa jira dhowr qof oo wariyeyaala oo aan iyagu TV-ga ka shaqeeyay waxaa loo yeeraa ciyaar xalad oo wanaagsan markay dhacayso waxaa jira qaar ina political analysis oo xilliga ay jiraan caqabado siyaasadeed oo waaweyn dunida ay ka dhacaan waxa la weydiiyo la yiraahdo falanqeyn waxaa jira qof barnaamijyo kaliya loo diro barnaamij kaliya laakiin inuu maanta aniga barnaamij baa la diray Britain waxaan ka soo waramayaa war siyaasadeed shaadan ciyaaraha soo tabinaya milkiin such as of categorization kamel marka walaal markeenu fahamno warbaahinta door intee leeg bay horto haysa weyn ka waramay caqabadaha haysta weyn ka waramay furaska Soomaaliland warbaahinteedu waxay haysato weyn ka waramay maxaa xal noqon kara laakiin marka la leeyahay qofka wariyaha ah ee la doonayo waa qofkee waa inaynu u baahanay horta halkeeba la rabaa inuu ka soo baxo
darawal hadaa doonaysa inaad noqoto waa inaad liisan haysato. Haddii markaa darawal xun aad noqoto gaadhi iska kaxaysato caqabad aad bulshadaada u keeni karta waxa weeyaan gaadhiga kaa horeeya inaad ku dhufato ka kaa dambeeyana maxay waa adiga kugu dhaco markaa 10 qof ay dhintaan. Dad noqoto darawal aan akhlaaqdiisu wanaagsan haddaad kamarad bila akhlaaqi qaadatood weeye bila akhlaaqa noqoto de malaayiin qof aad xagga kale u rogi karta malaayiin qof baad maxay markaa kamaradaadan akhlaaqdeeda waa inaad barato. Standardization baan jiray weynu ka warramay keebaan noqon kara keebaan noqon kara weynu eegay laakiin waa inaad garanaysa kamaradan aad sidata akhlaaqdeeda horto maxay tahay markaasa waxaad isweydiinaysaa maxaa adigii lagaaga baahan yahay maxaa adigii maxay markaasa waxaa imanaysa iskuul ha la galayo tababara ha la sameeyo akhlaaqa la dhisiyo waxaas oo dhan midna ku darso keliya maaha in la leeyahay qofka wariyihii aqoontiisu keliya naga warrabaa muhiim maaha waxaa jira wax bulshadu ay leedahay la yidhaaha moral censorship oo qof walba bini'aadamiba uu yaqaano inay waxaasuna sax yihiin waxaasuna ay qalad yihiin moral censorshipka laftiisuna waa gaaris markaa inahaasaa muhiim way aad baad maadsan tahay nagiye cali khaliid hanuun nibaadna cali cumay macalin dhinaca saxaafadda qoraa runtii muqaaladiisa iyo aad loola socdaa tahay inba saxaafadda soomaaliland maanta xaaladay ku sugan tahay maadaama macalinta wax badan aad ogtahay bal nooga warbixi bismillahi raxmaan raxiim sicid waa maadsan tahay xayaad iyo nagiyen waa salaam saxaafadda soomaaliland waa mawduuc guud marka laga hadlayo waxay ilaa tahay markaa su-aasha markan yara qeexnaato saxaafad nuuceeya way telefishinadina waa arrin gaara jaraadidan arrin gaara weyn idaacadihii oo idaacad kale mali reer argiisona la haysanayo dad argiisona idaacad gaara marka laga tago websaydada ku jira marka saxaafadda soomaaliland halka maanta marayso marka la eego anu waxaan qabaa horumar aad iyo aad u ballaadhan bay saxaafadda soomaaliland hadda ku tallaabsantay marka soomaaliland saxaafadda saa loo eego soomaaliland waxay horumar ka samaysay jaraadida laakiin waxay dib uga dhacday xagga idaacadaha maanta wargeysyada hargeysa kasoo baxa tirama leh waxay ku socdaan xawaaro qeyraxday ku socdaan inkastoo tayadoodu marka gunta lagu dhaadhaco wax badan oo dhooqaysan guntooda marka la eego ay dhibaatooyin badan jiraan laakiin saxaafadda soomaaliland marka sidaa loo eego horumar baaxadaynu ka sameynay wargeysyada idaacadihii wali caqabaday naga haysata wararkasoo idaacada kala manihin marka horumarkun aynu la jaan qaadnayna waxaynu kala simannahay horumarka xagga teknolojiyada adduunka dhan marka cerka iyo kala simana imka waxuu laleeyahayba waxa kusoo socda wulay jareeda laftigooda caqabad weynba kusoo socotaa laleeyahay obero dhan waxaa dhacaysa marka internet la helo meel walba gaaraya ee dadka kombiyuutarada bartaan waxaa laleeyahay jaraad la akhristo dibadda loo saro waraaq waa laga maarmaya oo qof walba wuxuu ka eegaya mobilkiisa iyo laptopkiisu ka eegaya marka jareeda laftigo caqabad baa kusoo socotaa dhowd marka social mediahi baa waxa laleeyahay berdho hawada ka saari doona jareedada qoran marka somaliland marka soo agnay su-aasha haddaan soo yaro koobo waxa weeyaan warbaahinta somaliland horumar bay ku tallaabsatay laakiin marka gunta lagu dhaco waxay qorayaan wali waxaa ka ifigas ka laeeg dhibaatooyin badan waxa kaynaga haysta anshax marka la eego aad dhibaatooyin badan way waxaa noo joogtaa xayaad oo qorsho ka hadli doontaa xayaad marka laga hadlayo berigii hore aad ugeesa xufiyad bahay laakiin maanta xilna uu ka saaran yahay warbaahintiina guddoomiga kaga jirtaa markaan eegayno marka qof shariiftiisa la lagaga dhaco ama warbeena la sameeyo ama bulshadu ay qabiyaan iyo waxyaa badanna waxanto inaan miidiya maanta wax wanaagsan kaba shaqeeyaan arrimahaasoo dhaweyn soo gaadhaa oo kale dacwadaha bal ka warar sideedu xalisaa bismillah horta caqabad markay tahay iyo dhib wax ballaadhan oo cidina ma xalin karto soomaaliduna waxay ku mahmahdaa madaxaanad lahayn miyirkiisa laysma saaro intaasoo kuna wariyo ka shaqeeya dalka tv-ya leh websaydya leh jaraa'idda leh ulow idaacadda de iyadu ay ka akhlaaqad wanaagsanta marka qeybo badan loo eego waayo waxyaaba badan oo muuqaal ay soo dayn lahayd aynan soo daynin dowladduna ay gacanta ku hayso laakiin halka lagu jabay ay websaydyada u badan yihiin maxay hayto wariyaashu markay waxay yidhi marku ku gubato milixdaa maraqa lagu badiyaa wadde cuntadaas waa dhimatay sanadba sanadka ka dambeysa wariyaal fara badan ba horta soo gala maxayta saxaafadda marka ay soo galaan ma helaan cid intay soo fadhiisiisa wax u sheegta qof bay ku dayanayaanoo shaqadii marka imikan institution ka timaado tv-ga maxayta qaranka boolosigiisa haddii lagu siiyo iyo nidaamkiisa waxaa dhacaysa inaad dhinaca uga leexan laakiin marka lagu dhahdo xor baa tahay waa jaantaar rogan dee nin waalan unbaa maxay hayto xoriyadda loo sii daayaa qof dee miir qaba xoriyaddiisu haddii loo sii wada daayo wuxuu samaynayaa lunbaa og caqabadaha ugu badan ee soolja maanta hor yaala waa xariga iyo dhibta iyo dacwadda wariyaasha qaar iyaga lagu gafo iyo qaar iyagu gafa inta ugu badanna waa wariyaal iyagu gafaba u badan yihiin
محيط وربو قرية ما أنت ولبا حق شرايدي ده مرحلة إيجا يو بسدي هذا كان عصير ده هبل جود تجيا هادو كان عصير جود جدا حيسيس كيارا حاجة كلو جرجية شركة ده هبل حاجة وحاسم مسوا ده وطا يدونا كلام بحدا حركي أم بحدا ودعوت كسوقتي هادو نعير كلو إسلام ريان مركب مرحلة إيجا دين أخلاقياتك قلت ورياشين وهرمر بدن بردين على صحافة كسمية لكن حاجة أخلاقيات كمر كلو إيجا يأتي كسكا أد بينو كتمنا أو مرك هذا رك توقف تيمك على عم يا كل مركان كوقفه دوني ده هرم مرت مرك اللي تشوفه ورجيس كي جاسي هدو أرتكل كقرو دعوة دي جسوا أبو يجوا هلا ورجيس كي جي حتى بان كي جوا حيا لبه إنه لك عاد إكرتا لاسيا إن حيت حال مرن مرك أولي إنه قتامين قرن مليون يلا بيه سطح بين الله وحكم ما هدي هيركا قار له وريال بدني ورجيسي بدني وسدي بدن بتعقدك بحلها marka caqabadaha ugu badan ee horta soo gaaray gudoomiyaha ee inta badan ay isla xiiqaan iyo boorka iyo kuba waxa weeye xariga wariyash xarigana waxa keenay qof jicleysi imkaniga wasiir hebel ka soo horjeeda ayaa wax ka qoraya waxaan doonaa ka qoraya hadhow talo ka soo dacwaya haddu doonaa isagoo soo dacweyn ba sidii nin waalan suuqinta laga qabtay laygu tuuray ba jeelkii waa naga cabaaday hadhow tolan waa wariyaha xoreediisu soo socod ku qasbantay inaad u doodo marka hore qalad iyo saxba marka qaliye sax u doodo ee banaanka qofkaaga soo dhigto weena qof fiiraali gelisa dib xaal iyo umarta maxay tahay xudxudasho marka inta ugu badan war ku guuleysana maxay tahay ilaa maantadaasina xarigu ba joogsanine laakiin waa u badan tii waan jecelay in wariyashuna arimaha dib u eegan walaa macallimiin khabiirina ay joogan maxay tahay cumay lood badan oo soo saaro in nageeyana tawariin badan qabto waan jecelan waqtiyada fursadaha iyagu hayaan ardayda gacanta ku hayaan iyo waliba kuwa ku sii jiray iyaga aan soo marin xaga kala ka soo galay inay barwadada hore ee saxda ah iyagu marinay tusaa way nagay hayaad si fiican badaw bixinteeda ugu arkay waxaan waad digtay wad inta tababarada in saxdu waa tahay hayaa badan baad ugu too kale maxay keenin kareen qofku oo itigiska qof kale sharaftiisa meel uga dhaco ama kalsooni darro ay bulshada ku qabso itigiska horta si guud waa akhlaaq oo nin walaal saciid saxaafadu kaliyana ma aha akhlaaqda bini'aadamka qofkan bini'aadamkaa bay ku abuurmay kale leeyihiin inta waa inaan xishood badan itigiska lagu sheegayo waa ka waxaan u diiday inantan inay waxaan samaysaa ma inay kar waxaan sameeyay bulshada saxaafaduna waa la mid musiguud laakiin innaga markay jeena ka wada rarno caqabado fara badan oo liisa baa dayna hor yaalla oo keeni karaya markaa inaynu itigiska ku tumanno liis kale oo fursadaana waynu haysanaa labadii liis markaa markaynu isla akhrino ayaa waxaa soo baxaya tusaale ahaan oo kale maxaa waxaan inagu keenay فرص هذه ليرة فرص كوجوه الرئيس حافظ السومال عن حيث ستي وجمهم سنو حوالين the constitution دستور جوه دمانة غادي ورباهين تينو إني ملح برنارعته لبعتو إن كان مكان كشاكي إن صحيح هذه الحرية إن مدن مشيقي وعشيقي ورباهين تو article 32 وعشيقي ورباهين تو ملح برنارعته وعك صور ورباهين تعاقد تقولين كوانا ما وزيرها هذا ما وحد دورها النقطة وكم ملح برنارعته حافظ فرصه labaadii haystaan isaguna xeerka saxaafada 2004 la yiraahdo in kastoo qabiyooyin fara badan ay ku jiraan ayaa isaguna wuxuu leeyahay article number 5 wuxuu leeyahay warbaahintu restriction lama saari karo taa Ethiopia wax ku soo barto wax walaal ma jiraan tiris la wax la yiraahdo lagu qaado cidba ma hadasho waa fursad inuu baahanay inuu eegno fursada saddexaad tan imiga hay'ad ay ka warramaysa soo rajo kale inay tababar qabtaan in wariyihii la xidho loo maxaan kula ugu yaraan loo dacwado in la hadlo wicho kale ku yidu marka wax la qaar kale jira idu lifted waa fursad oo wariyashi say doonaan halka la tafraaco sanaanada in markii qof wax ku dhacaan loo qeylin karo deen meeshu lagu ilaawaabay dhaanta idi lifted waa fursad in hoos loo eego baahan waxaas waa furas warbaahinta inuu inta badan ay haystaan oo meelo fara badan ay kaga duwan yihiin liiska caqabadaha markii aan akhriino waxa weyn in hor yaalla waxa waa educational challenge waa aqoon la'aan koobii sudan jaamacadood baa intaan ogahay jira hal jaamacado warbaahin wax ku saabsan dhigtaa ma jirto hal jaamacado ما هذاك ما ها إنتين ورباهين تكوشر سمع وروح أشرب ملايين عروره دلان دورة يقارن شوية هم ورباهين هذا له ودون يني مال جاران يكمل دليان وحن كوشر هل كي أيكون صوب بحيل هايني أود ودن كنت تشابين لهاين بلاتفورم كلام ديارين كو هذا تشوجان الله ما ديارين الله ما سين كو صو صعدنا وما ينان ديارين بلاتفورم كامله وانا بروان عقبت اللي بعده ورباهين تنهي ستوحة ويان وإكونوميك سستينابيليتي مترو ina ka wariya kamaradinta loo dhiibaa loona yaa macid ay amicid maana naga war nookeen eeda ugu badan waxa la dadka warbaahinta leh iyo institutions ka dadka media ownership waxa la yiraahdaa
ninkana xuquuq ma leh mushahar u qoran u qaato la yaqaana intooda badan weeyaan meelo koobani way jiraan intooda badan laakiin hebelo war noocaas ah keeno lacag ku qaado mooyaane mushahar baa kuu qorana warkeen wax item news ma jiro waa dadka warbaahinta la iyagu qodobka saddexaad iyaduna la sii socota waxa weeyaan media ownershipkeeni iyo objectivity-gii warbaahineed wixii laga rabay baa walaal iskhilaafay run haddaan kuu sheego 15 jaraa'id meelahaas aad joogaan hadda gaarahaan Hargeysa ka soo baxa intooda badan waxba ma doonayo inaan magac dhaco intooda badan haddaad daba gasho nin siyaasi nin ganacsaba ay dabada la gelayaan ma madax banaana jaraa'id hebel sidaad u daba socoto siduu u socdo wasiir hebel iyo mucaarad hebel iyo ganacsade hebel iyo wax la midaba la dayay jaraa'idadu intooda badan way ekna ma sustainability ay ku jiri karaan oo investigative ay ku samayn karaan ay ku madax banaanaan karaan ma jiro iyaduna waa challenge na haysteen u baahnay inaan hoos socdo kadibna jaraa'idkii waxay ku qasbaysaa inuu cid xulafays la noqdo de xulafaysiga lama diidanaba laakiin waxa la baahan yahay inaan objectivity-gii inaan ka hor imanin objectivity-gii inaan ka hor imanin dadna jaraa'idkeena markaad soo qaadeed sidaa u akhriyo aqlabiyadda hebel markaad aragto markii baad garanaysaa meesha laga shidaaliyay kan kalena waxa kaa ka duwan u qoro warkan la sheegayaana waa isla war maalin kaliya wada dhacay isla meel kaliya ka dhacay iyo labadii waad kala garanaysaa kan cid u matalay kan cid u matalay waa iyaduna dhibaatooyin horta taa ugu dambeysay iyaduna jirta Cali Cumi inuu ka dhawaajiyay waxa weeyaan warniyo dadunida hadda kama hadlayaan ugu social media iyo electronic media iyo deesolci waxba filayay policy ba wali kama inaan yeelan waxta idaacad iyo TV yadii ma inaan wali policy kala hayn iyo social media iyo website-adi aqabad kale iyaduna haysta waxa weeyaan TV kan inaga waynu ka hadlayna iyo TV-da kale Soomaalida Soomaalida si guud marka laga warabo less than 5% ba TV hela less than 5% wax ka yar boqolkiiba shan ayaa TV haysta Soomaalida si guud Soomaalana fridge ka hadad qaadato waxaan wax badan ka badnay qocida TV awood u leh daawan karta access ka haysta waddad aad u yar jiraaydada kamaanta Hargeysa ka soo baxa burcu wuxuu tagaa 3:40 galabnimo cari gaaban maba gaaraday iyadoo lagu kala dareeray ayuu gaaray de warba ma helaan reer cari gaaban marka wax jiraayd ku soo baxa maba arkaan iyagu sax TV inta haysta waxaan kula less than 5% maxaa soo haray idaacad baa soo hadhay idaacaddi kolba cida meesha haysta weeyaan oo wixii ayadu ay doonayso Soomaaliland markaa dadka intooda badan horta warba ma helaan Soomaaliland dadka intooda badan inta BBC iyo VOA iyo idaacadaha coverage-koodu ballaaran yahay inta ma yaray Soomaaliland walaal warba ma gaaro warba ma gaaro waxaan warbaahinteenu ay qoraysay foosha xun ee xinjira walaal qaa hadii bulshada qaar gaaray la bari horeen istiri lahayd laakiin inteena yaruun bay inagu dhex wareegtahay bulshadeenni warkani ma gaaro marka taas dhinacna waa ka caqabad dhinacna waxa weeye ka fursad dhinac waa ka caqabad inaan bulshadeenni war gaarsino idaacado yeelano waynu u baahanahay dhinac laakiin fursad bay ka noqotay sidii la doonaa looga faa'iideystay waxyaabo badan oo foolxun hadii bulshada gaadhaan isku dhac keeni lahaa ayaan bulshada gaadhay aad baan mahadsantahay in Cali Cumi wax soo dhaweynayo in xayaad iyo nigeeyo wad degaysantay in maxaad ku dari kartaa loo kartaa horta wax badan oo ka siman nahay sida xayaad sheegay khaasatan nigeeyo wax badan bulshada iftiimiyo horta dhibta waxa weeyaan wax badan oo foolxun oo farabadan weyn hor yaalaan way jirtaa dhibtaas marka dhan kale loo rogan wax badan oo qurux badan waan haysanaa labadaba marka wax qurux badan la sheego wax foolxun labadaba isba badhigi karaan marka aniga waxay la tahay horta caqabaduhu ha badnaadaan anuu labada arrimood inta badan eedda saaraa inta badan marka la weydiiyo su-aalaha su-aasoo kale waxaan eedda saaraa qodobka nagaga sheegay aqoon darro jaamacadihii waddanka aanay fiilka saxaafada aanay lahayn taasoo kow talabada kalena waxa weeyaan xeer dhaqan galo culus oo weyne ma jiro dadaalada soo samaynaysa aad buu fiican yahay laakiin maxaa wariyaha marka laabto xeer saxaafada dhihii lagu xukumaan jirin yani caqabadaha ay sheegaysay soolja ay la tacaalaysay wariyaha la soo daayay arrimahaas inta badan ay ku dhex dhacayso waan la qabnaayo ugu jirta dhibtaasi marka xeer dhaqan galo culus oo wariyihii marka la qabto xeerkii ciqaabta guud ayaa lagu xukumayaa oo in lagu xukumaya xeerka saxaafada in lagu xukumaya marka dhinaca marka laga eego wax badan qurux badan waynu haysanaa wax badan oo foolxun oo farabadan way meesha weeyaan markasta wax ina jiidanayaa dhaqankeenii soomaalinimo ee reernimada ku salaysnaa jireedadan maanta way ka muuqataa waxa jireedama had marka marka dhan ka eegtay warbaahintii marka warbaahinta dhaqanka soomaaliland la eego dib taariikha loo raaco waxaynu lahaan jirnay maqaaxiyaha lagu kala qaadan jiray warka meelaha tuulooyinka ah iyo meelaha biyaha laga dhaamiyo iyo aroosada iyo warka lagu kala qaadan jiray weli cilmi dhogalkaas waana daba socda oo dadka imika inta wax akhrida iyo inta idaac dhegta wax ka dhagaysta dhegta iyo isha iyo dhegta daaweyn marka dhaqanka culus ee beelnimada ee soomaaliland yaalla soomaalida kale wayna la qabtaay baa warbaahinteena ka muuqda jiraad buu arkaysaa warbixintiisii wixii uu qoray reernimo ku salaysan suu nagay sheegay oo kale reernimo dabada ku haysa wax kale maaha ninkii jiraadku hadduu nin reerkooda khaldan wax ka qoro
birta ugaasidii iyo salaadintii bilaayay reerkii oo doodi wata wargeyska dulbaxayo maxaad beeshood marka halka dibta reernimo dibti reernimo taasina dhibaato ceed kuma lihiin waa dhibti dhaqankii reernimo reer gurnimada naba socdo magaalooyinka shalayba soo galay taasina caqabad ay nagu tahay marka marka waxay sir qaban la reernimadii iyo iyo dimuqraadiyadu qaadan way sir qaban lahayn marka meelo badan ba istiid ba meelo badan ka yara jira tiiba warbaahinta maanta ka muuqata صحافته ومتيل متيل متيل ويا لابا فلو مشهد وادي ستبا مركبة ويكوينيسا وي هوي مشهد وادي ستبا مركبة ويكوينيسا صحافته ومتيل متيل متيل ويا لابا فلو مشهد وادي ستبا markaba way kooyinaysa way hooy mashad waad eegsataba markaba way kooyinaysa hadda tihin midiyihin muwaatin taraay qara hadda tihin midiyihin muwaatin taraay qara marxalada ayaal galteena masrax laga daawadiyo waxaad u tihin muraayad مسرح لقد داوديو وحاد ابتهي مرايات حتى تهين ميريه مواتي تراي قرا حتى تهين ميريه مواتي تراي قرا مرحبا دايال دلتينا مسرح لقد داوديو وحاد ابتهي مرايات مسرح لقد داوديو وحاد تهي مرايات حتى غدا حتى قرنتي مدنا مقلق وتوكتي من ملو يبين قرطان دل بنا هاي مدح بنان في سنة الأقون سنين دل بنا هاي مدح بنان في سنة الأقون سنين يا ماما كدستان حدد لسان مشكلات حدد لسان مشكلات حتى غدار حتى طرنتي مدنا مقلق وتوكتي من مدى ويا بين قرطان طلبنا هاي مدح بنان في سنة الأقون سنين دلبنا هاي مدح بنان في سنة الأقون سنين بطي وماما كدستان هدد لسان مشكلات هدد لسان مشكلات عبكت عبكا ما يدي لي عدوى أمو تسان عبكت عبكا ما يدي لي عدوى أمو تسان دتنا متحابسان إذا ما كمار ميسان ميدوقي صحافته مسؤولية باسداني إلى شمونا تقارن وهوي مسؤولية باسداني إلى شمونا تقارن حلقات عبكا ما يريلين عداوة أمو تسان حلقات عبكا ما يريلين عداوة أمو تسان تطنا متحابسان إيدكو ما كمار ميسان بيدوقي صحافته مسؤولية باتداني إلى شمونا تقارن هاي هاي مسؤولية باتداني إلى شمونا تقارن هاي هاي مسؤولية باتداني إلى شمونا تقارن داود قال أنت واحد كده برامج كي دليل هذا أن كجها لني صحافة قرهان دليل تا كده دون إن واحد أدعو مهد علنيا كقريب قال ياش برامج كحياة محمد عبد الله حياة نالية أو كم إذا هو كان كسر دلطة صحافة كم يدوين صوتها صحفية إن ورباهين كده دون كصوت شقي سيا واحد مهد علنيا نجي على خليفة صحفي كشقي هون كيبل ك نمر كارانين واحد كصوت بدل كيتوب يدين على صحافة إنه هنوم مهد علنيا قراء الصحفي علي حبيبي وهم علن
een kana mid ah een dadka runtii ay soo saaray dhalinyaro badan oo lagu guuleystay barnaamijka dhalinyarada inta ay ku dhayay ee dhinaca ee film qaadista aanu maal celiyo daayarta barnaamijkan waqtiga uu galiyay aanu suurtoogeen inuu barnaamijka qorax badan la dhaco jimcaalo cali ibraahin iyo maxamed saleeban oo ku magac dheer maxamed ee gaabanay ee maxamed aqli hadii ayaan isna u mahadcelinaya barnaamijka lamida intan ku kulmayno dhamaanta iyo anagoo isku duuban waxaan uga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadda inaan horumar dalin Hadda inaan iksan meel Hadda inaan hubeyda